مانم باب بريغي غاريغا بريغي هالكا مرتي بريغي سيدا بريغي نيو غاريغا دك دك بانو باهنايو واد غلا ميرستي بريغي دا وخون بي ودا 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 ها وانا اورن كر ويدي ساسا جيرتي ما غران ساي سيستر نيو ما انن كيبا مسماها بيكوز ها وخي غود نين اسك سيلجين مرسان اسك ديم كرسا فرسمي يقانا حال دي سوبرغا دحاتاي يا نين دي وخان كوري سوريو تاي غيجسانيو دي ها dumaahane dharahan bisbedelay kadibna waxa dhacday in shaqaa ku soo xadtinno maasiga baa istirmaaha waa bisoo istaagtay meel yar oo daqada ka eegtay mise waxa la sii fulay abaa gabadhan ugu qaalisanay modelkan dambe la fulo marka halka yadu islaahayd wuxuu ku oranayaa waxyaabaha sadigu sameeyay wuxuu aradii iyo uqtadii iyo xumaantii aan ka qaaday kelmadii aad tiri ee iska dhigta inaad diga leefar sarleyso waxay u kaliftay in maanta halkan soo gaaro marka dhinac kale marka leega faa'iido in noqoto buu leeyahay saamiyey sheekay roo kaaban oo hadana xikmad xambaarsan baan nahayaa sheekadani waxay ku socotaa wiil aan iska dan yar ah oo asagu maxay tahay meel geerish ka shaqeeya isla markaasina Soomaalidu waxay inta badan yaqaan farsamo yaqaan markaas inanba yad leftirkeed wax badan aan ku dhaamin laakiin des ka shaqaysata oo wax baratay ayaa waxay sameysaa geerishkaasi marmar keensataa gaariga kadibna lagu yiraahdo hagaajiya waxa la ragga damciyada caratoona kama dhamaateen inantii kalgacaylkeedii muhiimadeed ay soo dhaweynaysay iyo yoomkooda ay si miir qabays kaga bixinayso wixii bas kooda raaciye quruxdeedii kadibna waxoogaa adigu inantii uu ka helay markay u timaadaba hadana uu sheekeyaa gaarigii buu xogaa dhabcasho ka haysta irantina deeka wadhi kale iyo hawleeda kale iska fufusha way yaabta gaarigii maxaa ka helay toro maxaa yaa maalinba barriyer buu raadtaan sameeyay ilaa qoftan leh in samiyay waxaan hadal kugu daalin wax dhacday inantii uu inantii maalinta meedhaado de inabti saasaysa jirtay dibal ka war irantina ay qosasho oo ma garana saayde tii qabiis la weyni baa ku jiray oo qof ma garana saayaan de iskuul level inaanay ha inaan iskuul level hayn baa miisaniid baa wax dhacday inankii wuxoogaa wuxuu tii guuxaba ragu de ficiliga ma waayay in wuxuu isku dayay maadaabo inantii de isku wajiseegeen bal inuu saamiyay asaguna wax barto oo isku dayay bal inuu asaguna noloshiisa u dabaqabateeyo in inanka waxbu bartay waqti badan buu waxbarasho galiyay galina meeshiisa buu ka xamaaran jiray galina uu iska baran jiray inanka wax noqday another level waxa way hadalada dambe almacno hor u socday muddo kadib baa wuxuu meel ka helay shaqo hay'adida asagu wax bartay tan wax iska noqday ilahay wax siiyay oo tan kor adoon baa lagu nacay nin ilahay wax siiyay oo wax iska noqday nolosha uu baradhay iska noqday in muddo kadib waxa dhacday inanka dib u isbedelay qaab ahaan bis bedelay jir ahaan bis bedelay waxba la iskama garanay waqti hore ahayd inantina idinka ilaahay sidii iyana ma guursanay iska joogtay geerishka sidii uu ma jirto inankii hebel ka waramay inankii hebel oo geerishka tagay oo haye saas u noqday oo laga waramay ismay si raacine biyana hawshidii biska wadaa maalmaha markii mid wax dhacday meelahan cafeteriyada ah ee waliba de meelaha u dhalada qaaliga ayaa isagoo jooga oo de wax yar ka cunay iska fadhiyay iyaguna ayaa hab labadooda socdaana soo galeen waxaaga markii iska fadhiyeen ayay ishii qax ku siisay sister new ma inankiiba misamaha because haa waxa ugu nin iska silajin marsan iska deem garsa farsamo yaqaana xaaladii suberga dhaxatay iyo nin de waxan kuuri suuriyo tay gijsanayo de haa dumaahane dharahan bisbedelay kadibna waxa dhacday in shaqaa ku soo xadtinno maasiga baa istirmaaha kadibna hablihii bay sheekada iska dhameysatay asaguna ay nama wala fadhiyo waxba israaceen waa bay soo istaagtay meel yar oo daqada ka eegtay mise waxa la sii fulay abaa gabadhan ugu qaalisanay modelkan dambe la fulo gaariga waa waaba lagu sidaaba sidii buu ku tago maasiga baa iyo geerishkii baa maalintii ku soo noqotay war ninkii hebel ee lahaydeen hay'ad ku shaqeeyay imika waxa ku jooga hay'ad noocay noocaso inantii kalgacayl baa qaaday adoon waan muraadi inankii beer hadisaad ugu xogtiisa way soo heshay inuu asigiiba xaqiiqsad ha ilaa barwaaqadii buu galay wuxuu ka soo baxay jiilalkii markay xaqiiqsatay ayay meelo fariistan ogaatay ay habeenaha minada kamida u timido manta badanna de qofku markuu martay iska milyaneer ama xogaa adoon soo galo dadkiiba ma xataa ku batade ama rag ama dumar oo hareeraha laga yareeyay chaanis bay weeydii ku kulmaano iyana waa tan dhinaceed umbe hawsheeda ka wada
هبين هم نلقي مذابع سقوم بركه لقطة راسك فديه بوت مذابع سكتر سلام عليك عليه السلام ما يكرنا سه تركوا حمي اللبن إنك استردت مكنا حمي اللبن سيفي عم بوري وإن أنتي هبلا يا يا هل كيف تيس كسر سلام يا إنا عشان نأكل سكع شيء يو تعقد مو متشنين سو لكن محبتي دي ولا على شو كايستا أو تنحلي جي وحوا حقيقة رب بقولك الكعيل كبايستا إن أنتي وحوجا مركي وده في ديسي تيكو كلاتين أي ماشي مع ميلا تبود دي هالكوتشو هالكون نصدو وقتي أنا نصدي وقتي إن أنتي يعني كمرك أي ماشي سامي لو شاركوا كل كل مين يسكو يمدين أي أنت سكوت إذا بالين أي أصاب عندك تشي كذي يدسة كتمد كتبنا معلم بين يربو في فرطة تدو مركو ويسك مسكح بدين معلم بابي بريك كارجا بريك هالكاد مرتي بريك سيدا بريك نيو كارجا تك تك بروكو بحنايو وتقلب مرستي بريك ده وحن بود ود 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 ها وانا اورن كرو ودي ساسا چرتي مكرس مركي تامبون درگت بو هاي هبن كرو سيگار بن كو عسوميهي برسكن كان هبن ilantii bu sigaar oo casuumay way isku yimaadeen wuxuuna wixii dhacay dhac wixii dhacay dhacay sheekadu uga soo waramo saaso oo saaso saaso markaana aduun baad igu diidanid maanta aduunka arrinkiba waan hayaa adigu miyaad meel kale soo marto ma sidii baan hayo diway hadda bay anahay uqdadna kuma qabo ragu is qalbi xareen uqdadna kuma qabo arana kuma qabe een aduunkuna uu isbedelay waa xaweeyde waqtiga labadiisa galin een imika de bal inaynu haade inaynu ka tashano iyo inaynu demokraasi sahay aad hawlo kala leedahay oo daan hawlaaga ku mashquulo aduu inantii way ka ogolaatay deele markii horeba waa wax la isku diidin duruufay way ka ogolaatay de ninka nasab uu noqday de inantii uu musi tixraacin waxyaabii gafka ay u geysatay iyo ficil baabe uu noqotay oo waqti badan buu noloshiisi galiyay wax badan buu ka bedelayo waxay noqotay inuu noloshiisi marka halkayadu islaahayd wuxuu ku oranayaa waxyaabaha aad ugu sameysay wuxuu aradii iyo uqdadii iyo xumaantii aan ka qaaday kelmadii aad tiri ee iska dhigta inaad diga leef farsalayso waxay u kaliftay in maanta halkana soo gaaro marka dhinaca kale marka leega faa'iido in noqoto buu leeyahay marka aakhirka aad garantii sidii ku gursaday alxamdulillaah maanta waa reer dhaqan ee sheekadaana mid kamid ah saxaabtan la soo wadaagay waxa lay saaxiibilaad boo mahadsantiin waliba waa qisar dhab oo dhacday baa la yidhi markaas in aad baan dii saameeyey sheekada adigaa saxaabtid ku soo dhaweynaya waa tahay rabbiira wadan kasi aynu kaga soo noqono sheekadaadii waaw asbuulkii soo fiicay saaxiib wad keeshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa